markiiba waxa arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani daawadeed. Maanta waxaa la socotay Hudo Xuseen oo ka mid ahayd dadweynaha reer Hargeysa, isla markaasina ahayd dadka dayarta ah sida ay sheegtay iyadu, ayaa maanta waxaa laga baadigoobayaa guud ahaanba magaalada Hargeysa ama abdaafaheeda, iyadoo baadidoon weyn loogu jiro, isla markaasina ay warbaahintu si weyn u qaadaa dhigaysay. Maanta Hudo ayaa maanta waxaa lagu soo qabtay magaalada Gebile, isla markaasina waxay ku sugan tahay saldhigga dhexe ee magaalada Gebile oo hadda aanu ku suganahay. Haddaba taliyaha saldhiggan oo ka hadlay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: bismillaahir raxmaanir raxiim, horta hawshan waxay ka mid tahay hawshaan ummadda u hayno, aan habeen iyo maalin usoo jeednay, aanu diyaarka u nahay, aanu heeganka ugu nahay. Ilaahay khayr ha siiye nin reer Gebile oo la yidhaahdo ayaan la noo keenay inanta. Marka ayaanle wuxuu ku ogaaday inay inantii tahay way dhacday halkan safar same agtiisa basaska baabuurta ka baxaan. Dabeetana markii uu u tageen kursi bay fadhiisiyeen, markiiba waxa arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani. Nin aad u wiil dheer buu ahaa oo ugu fikir dheer, sidaas ku soo kaxiyo noogu keenay. Inantiina way joogtaa iminka, dad badan oo ehelkeedina uu nala soo xidhiidhay. Marka dadka ehelkeeda baanu dee u dhiibaynaa, faamiligii ahee, raaskii ah weliba, insha allahu intaana dee gacantan ku haynaa waanu ilaalinaynaa, nalogu imanayo insha allah. Wax dhibaato ay isku geysatay gabadhu maadaama oo ay sheegtay inay isdilayso, may jiraan dhaawacyo ka muuqda amba dhibaato iyadoo isku geysatay tali? Maya, askariyad baan u diray oo iminkaba haysa. Wax dhibaato ama wax jidhkeeda ka muuqda intan horta muuqata ma jirto. Intii la sheego waxay leedahay madaxa aad ii xanuunaya oo sharaabkii iyo inagu yardiyay oo inagu diiday cuntadii. Marka waxaad moodaaimika inay sidii hore tahay madaxxanuunkiina ay soo dhaamayso. Marka maxay idin ku sheegtay sababta isku dilayso iyo sababta Gebile keentay? Way aamusnayd iminka oo dad badanna uu kusoo xumay. Marka waanu dadkiina waanu ka dareerinay iminka iyada iyo askariyadu baa meel fadhiya, dee waxaanu isleynay horta ha digto aanu dejinaynaa iminka. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebile.